Ururka Dugsi oo madax ay ka tahay Shahare Diiriye Gabaadin Shahare Halkan ayaa Deeq xoola u qaybiyay munaasabada Ciidul Adha awgeed qoysaska danyarta ah kuwa agoomaha ay dadka jilicsan ee ku nool deegaanka Buuhoodle iyadoo ururkaasi sanad walba munaasabada Ciidul Adha xoolahan u qaybiyo waxa uu ka shaqeeyaa caawinta dadka tabaaleysan ee kuwa danyarta ah waxa halkan ka hadlay Abdixadir Diiriye oo faahfaahin ka bixiyay xoolahan looga qaybiyay magaalada Buuhoodle lagu talagalay dadka danyarta ah ay tahay Ciidul Adha waxaan halka ku birbirinaynaa aadi ay ku soo deeqeen dad muxsiniin ah ay soo wakiisheen ururka dugsi u fadhigiisu yahay dalka Netherland ama Holland ay qayb ka tahay gudoomiye ka tahay saara diiga jamaadiid ururkan argan sidii loogu talagalay loogu birbireeyay dadkii masaakiinta ay ku baxaysay waxaan u mahadcelinayaa dadkii la soo baxay argan Arfi Amina Fatumo Mustafa Maxamed Ayun thank you for your giving waxaan halkan joognaa aad aragtaan ariga burbureysan oo ay la soo baxeen ururka dugsiga saarada diiniga ee gabadhid oo ay xubnaha aan ku xusi doono halkan ay ka mid yihiin Mustafa Maxamed Saafi oo dhammaantood ka soo qayb qaatay hadaltan oo arigan ay ku talagaleen ciidu udxa waxaa jasaakum allahu khayr wa jasaa baan leenahay dadkii loo baahnaa waa yimi oo loo qaybiyo sida aad arkayseen meesha joogay waxaanu leenahay ilaahay meeshaad ka soo saarteen waa khayr qaba idinku bedelo jasaakum allahu khayr wa jasaa allah ha barakeeyo jasaakallah khayr jidka saaka ku kala booda allah ha barakeeyo dadkii maxamed ay la soo baxay sadaqadaas ulxada ah ay ha barakeeyo meeshii laga keenay ilaahay waxaan rabnaa inaan u gudbiyo aadiga oo ka mahadcelinaya aad iyo aad waa wax xun ilaahay waxaan barayaa inaan akhriyo adduunka kaan akhriyo adduunka ilaa ilaahay kaalmeeyo kaalimo cali ilaahay inuu nigeliyo bulshadaadan ee sagaal qayb qabta allah ka dhigo ilaahay adduun meel joogtaan baan la hadlay caafimaadkii nagariga allah ka dhigo ko nabad aadigina waan helnay waan ku fadhinaa waan arigina waan helnay waan ku fadhinaa wax la qarayna insha allah ugu dambeyntii ururka dugsi oo madax ay ka tahay saara diiriye gabaadid fadhigiisu yahay dalka Netherland ayaa ka shaqeeya caawin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kuwa jilicsan agoomaha iyo dadka danyarta ah waxaana ururku sanad walba munaasabada Ciidul Adha xoolaha ka qaybiyaa gobollada Soor Sanaag iyo Ceyn iyo deegaano badan oo Soomaalidu ay degto waxa uu cusboonaysaa calaamad jar wararka raadiyaha telefishinka SBC Buuhoodle